الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رنتي وحن سلام يا هجان كسر الحزب محمد كاهن وزير وزارة أريمها جودها قدوم يوم حقيقة كوباد عبد العزيز محمد صمالي هجان كسر يو هجان كفلنتي سبوا السلام يا وحن سلام يا وزير هذا قرن كتبورية الصومالي لان سيدو كلا وحن سلام يا أجاسم ياشا يبا هذا دقنك دمروينها كسوق غيب قلي حفلة مناسبة لوجزا دوينا يا كلمية وايد سلام يا دمانتين وحنا نقول سلام يا سلام تسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته runtii maanta anigu xisbigan kumaan soo biirinay waxaan ahaa ninkii aasaasay laga soo bilaabo Allah u naxariistay adeerkay Daawud Maxamed Geelle illaa maanta oo aan ahay hoggaanka xisbiga kulmiye ama fulintaba waxaan ahay ninkaas kulmiye ku suntanaa mucaaradkiisa iyo muxaafidkiisa ma yihiin maanta nin soo galay marka laga reebo in yar aan tartamayo golaha deegaanka u tartamayo xisbiga iga buuxsamay oo aanan u caroon oo aan xisbiga u ciday qaranka aan tagay isagana xisbiga markaas sidaas aan horaan iyo dambaysaba u ahaa xisbigan waa xisbi qaran waa xisbiga qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland guud ahaan difaaca waa xisbiga isku haya bulshada Soomaaliland oo dhan waa xisbiga aya ka talinta Soomaaliland waxa haysta mujaahidiinta sanam waxa madaxweyne ka ah Muuse Biixi Cabdi ha noolaado Maxamed Kaahin Axmed intaba waa u ducaynaynaa waa mujaahidiintii qaranka runtii xisbigan uu waxaan horaanna uga mid ahaa imakana uga mid noqday waa qarannimadu ilaalinayo iyo difaaca dalka sidoo kale waxaynu la barbar joogaynaa cududeenna iyo xoogeenna taageero xisbiga midnimada iyo cadaaladda ee kulmiye Allahu Akbar sidoo kale maanta mujaahidiinta iyo xukuumadda iyo wasiirada iyo madaxweynada halka fariin waxaan uga gudbinayaa afka bulshooyinka gobolka Hawd oo aan maanta halkan dareenkeeda idinka muujin doono gobolkan waa gobolkii halganka waa gobolkii mujaahidiinta waa gobolkii maalintii laga saaray hangashtii siyaad barre lagu nasanayay raggii ka saaray ayaa itoo fadhiyo Maxamed Kaahin ka mid yahay ha loo sacabeeyo gobolkan bulshadiisu waxay mar walba doonaysaa oo waxaan ku ilaahay jeceshahay in horumarku xagga horumarka ay ku tiirsanaato xukuumaddeeda mudanayaal gobolkan wuxuu baahi weyn u qabaa wadada isku xidha Balgobadle iyo Hargeysa waxa mar walba ay fariin ahaan noogu keenaan haddaan nahay kowsalkii Balgobadle inay baahi weyn u qabaan oo aanu gaarsiino xukuumaddii dhexe oo aanu afhayeen ka noqono maanta nasiib ahaan xafladan aan ku biiray kulmiye waxaan nasiib u helay inaan fariintayda halkan uga diro xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland oo maanta uu wakiil ka yahay wasiirkeenni wasaaradda arrimaha gudaha guddoomiyihii xisbiga kulmiye iyo musharaxii madaxweyne ku-xigeen oo imanka fadhiya saajin cabdicasiis samaale hoggaankii xisbiga iyo xukuumaddii meesha kama maqna eh waxaan doonaynaa in loo qabto gobolka Hawd iyo bulshadiisa wadada isku xidha Balgobadle iyo Hargeysa taasi hadday suurto gashana labada xisbi ee kale hal cod oo idinka tagaya ma jira kulmiya loogu shubaya taa ogaada
وايو دادكا وحا لاغو هودا كتيران وغني تاكالالكم وحا فرهين وغدر ايا افر اولي او بيشان كسو چيدو كسو چيدا او وزيرة دي قرن كاهان تيري او مالمد اوه تسوريد او دانكوار كاهي اي وطني وحا لايا هاي مانتا وحا او موصبيح عبدي هل يهيغا قرن كووحو سياسة دي سوا حكمي دينو داليارا دا او كميت لغو حكومة دي سا هادي آد كعروتين او دياشي ناسو ان بادن بانو دين كو يلالين اي نيدنك او وزيرة حكومة دا intan ugu garanay hadaad garan weydaan shakhsi shakhsi bay idinka ahaan beer sidoo kale beeshan ka soo jeedo waxa lagu yaqaanaa inay ka mid tahay quraanto iyo dambaysaba xisbiga kulmiye had iyo jeer wuxuu ururinayaa bulshada wuxuu ururinayaa dadkiisa sidoo ugu guuleysto codka balse waxaan idin yar xasuusinayaa hoggaankii xisbiga iyo wasiiradii qaranka meesha maraya madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland laba teetalo uu beesha dhawaan ka qaaday oo aanu meel kale ba geeyin oo isla beesha uu u geeyay oo ah dayibaadan Xaaji Cali iyo ina booshade waanu tabaynaa hadaanu lahayn beesha aan ka soo jeedo halkeed ayaa lagu soo celiyay waan u leeyahay madaxweynaha qaran cod iyo cududna waan idiin haynaa aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa maanta laga bilaabo waxaan ka mid ahay xisbigan hore u aasaasay ugana mid ahaa ayaan maanta laga bilaabo ka mid ahay bulshadaydana waxaan leeyahay codka waxaad ugu shubaysaan xisbigeenna mugalaha ee miisaanka laynu ka tirsannay xabad-xabadan gees martana waxaan leeyahay xisbiga qaranka ee difaaca dalka ee labaad waa Faisal Cali Warabo xisbiga aan ka soo baxay kaasuna dhaafina aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.